aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay duraan iyo weliba mas-uuliyiinta ku sugan istuudiyaha London kuna soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga oo toddobaadkan qayb ka mid ah ay kaga imaanayso dalka Koonfur Afrika. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya aqoonyahan Sheikh Cabdirashiid Caafi oo ka mid ah garyaqaanada ku sugan dalkani Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya dowlad kumeel gaar ah iyo mid federaal ah, oo aan diiradda ku saari doono dowladda federaalka Soomaaliya. Sheikh Cabdirashiid, ku soo dhawow barnaamijka dareenka shacabka iyo TV-ga caalamiga ee Hong Kong. Waa mahadsan tahay, shukran. Su'aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay waa maxay farqiga u dhexeeya dowlad kumeel gaar ah iyo mid federaali ah marka la eego international law ama sharciga caalamiga ah? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وما سني هاي حسن كافي يو تي في جا هون كابل فرصة أن ونعكسن قيمها بدن إسيان وإه إن أم بالك جواب عن وحكده ها سؤال شئ فرق يقول حي محوية هاي دولتكم الجارية دولة, دولة رسمية دولة فدرالية سيد قانون كعالمي أوقابه إنترناشونال لو أوقابه su'aasha simple hadan oga jawaabo waxa weeyo dawlad kumeel gaar ah waa dawlad aan dhameystirayn oo hay'adihii dawladda ayna dhameystirayn oo dastuurku uusan qorayn oo baarlamaanka uuna diyaar ahayn oo si rasmi ah la soo dooranin markaas heshiisyada iyo awooddeeda iyo membershipkeeda qaramada midoobay waxba ka dhiman macnihii ama dawladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaanka waa dhameystiran yahay dastuurkii waa qoran yahay ee Soomaaliya heshiisyada ay gasho waa heshiis shaqeynaya oo sax ah oo waafaqsan qaanuunka international law ee caalamiga. Dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay beesha caalamka ula dhaqantaa sidii dawlad ku meel gaar ah. Mar haddii dawladdu ay tahay dawlad rasmi ah, waa maxay xuquuqda rasmiga ah oo ay ku leedahay beesha caalamka dhexdeeda marka loo eego sharciga caalamiga ah ama international law-ga? Tabcan dawlad rasmi ah waxa way waxay leedahay xuquuq fara badan. Marka la fiiriyo international community-ga xuquuqda ay ku leedahay marka la fiiriyo waxa ugu muhiimsan afar xaalo afar pointi ugu muhiimsan pointi koowaad heshiisyada caalamiga ee dawladda ay gasho waa heshiisyo sax ah oo shaqeynaya macnihii sida waafaqsan qaanuunka dawliga ama international law-ga ee qaramada ay ku shaqeyso waa koow number 2 waxa weeyo full membership macni xubinnimo guud oo dhameystiran oo calankii oo Soomaaliya ama calankii dawladda rasmiga ah oo ka taagan yahay Soomaaliya oo kursigii uusan bannaanayn waxaad arkaysaa wadamo badan oo caalamka oo dagaal la socday ay ka dhaceen oo kursigoodii qaramada mid u bannaan yahay hadda Suuriya oo kale kursigooda qaramada mid u bannaan yahay hadda Soomaaliya kursigeeda waa buuxa qaramada mid kursigeeda waa buuxa calanka Soomaaliya waa taagan yahay marka waxa full membership oo qaramada midoobay waa xuquuqda dawladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay midda kale wixii qaanuunka qaramada midoobay u dhigayo oo international law waafaqsan dawladda Soomaaliya xaq ay u leedahay badaheeda xuduudaheeda heshiisada ay gelayso wadamada deriska soo dhaqmayso waxa weeye dawladda Soomaaliya dastuurkeeda u baneynayo in ay mataqaana say rabto si xornimo ah ay u dhaqanto macnaheedu waa tahay ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya la sheego in ay yihiin ciidamo nabad ilaalineed isla markaana ay ka mid yihiin ciidamo reer galbeed ah oo aan tiradooda la ogeyn dawladda Soomaaliyana ay ogaatay qaarkood markii ay ciidda Soomaaliya ay soo gaareen haddii dawladdu ay tahay dawlad rasmi ah waa maxay sababta keentay in ay ogaan weyso maxaase sharci ah oo ay ciidamadaasi ay ku joogaan dalka Soomaaliya? Ciidamada shisheeye ee waddanka Soomaaliya joogo waxa weeye waxay ku imaadeen invitation ama heshiis dawladihii Soomaaliya ama tii kumeel gaarka ahayd ama middan rasmiga ahba ay saxiixeen ay ku imaadeen heshiiskaas marka dawladda Soomaaliya waad ogtihiin waxa weeye xibin ka tirsan ururka midowga Afrika Soomaaliya AU xibin ka tirsan weeyo membershipka xuquuqda dawladda Soomaaliya ay leedahay waxaa ka mid ah haddii dagaal sokeeyo uu ka dhaco inay codsadaan in la siiyo ciidamo ururka midowga Afrika ciidamo ay siiyaan ama qaramada ciidamo ay siiyaan taas horta waa qaanuunka ay ku joogaan ciidamada AMISOM Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya waxa weeye baarlamaan sax ah oo dawladda Soomaaliya oo federaal ah oy lahayd waa baarlamaankan hadda midka maanta dawladda federaalka maanta shaqeynayo kuwii ku horeeyay baarlamaan sax ah oo wax saxiixo oo si dhameystiran cod loogu qaado ma jirin ama baarlamaankan maanta dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada waxa weeye waxay saxiixaan
وهشي صح أو وافق صن إنترناشنال لوجا يحرك قرمة المدوبي ساس درادة إذا ما دعم يصوم يكو كلانتة أما أمريكا أما رجل بيت كإسومالي إيمانيو وهيكو إيمانيا هشيش دولة الحياة إسوماليا أي لجلين أما أفقرت أي لجارين إن دولة إسوماليا لقى عاوي حاجة كتابرة الميليتريكا إن دولة إسوماليا لقى عاوي حاجة أو وسيردون كأما بساسكا إن دولة إسوماليا لقى عاوي حاجة نقالها الميليتريكا إن دولة إسوماليا لقى عاوي قاب كي أيوه هن الله هيد دولة نمدي قرن نمدي إسوماليا وهشيش صح أو مركي الله فيري إنترناشنال لوجا قانونكا كتاعن أنا وحوي إنك دنن وهي هدا وضيال وحن ولي برتن كوجشرنا برنامج كا درين كشعب كا سياسي كا أوقيب كمدها أي تضباط كان إنك إيمان يسوم على ذا كيف تون ذلك كفر أفريقيا وحن صدي أن هريبة إنك وش هاي برنامج كا مرتي أبو شيخ عبد الرشيد عافي أو أقويها الصومالية إسلام كا أنا كفر لوضع أرمها شرعية إن شيخ عبد الرشيد سؤال شو أن هريبة إن كويدية وحي تهاي إن دولة الصومالية فدرال كا waxa in badan dusha looga tuura eedeymo badan oo ay ka mid yihiin in hub dawladda soo gaaray markaasna ay gaaray sida la sheegay in kooxaha kale in sidoo kale dhaqaalo aan dawladda soo gaarin ayaa la sheegaa in ay dawladda lusatay inteeda badan arrimahaas oo dhan markii la isku soo xoriyo waxay noqotay caqabad badan oo ay madaxda dawladda ay in badan ay ka hadleen in hadii ay tahay dawladda dawlad rasmi ah sharciyan talaabada ku haboon ee arintaasi ku aadan maxay tahay in adoo cuskanayo in sharciiga in caalamiga ah in monitoring group ka Soomaaliya oo hubka iyo gudiga dabagalka Soomaaliya dhaqaalaha meesha Soomaalida mariso waxaan dhiraa laba qodob laba dhinac loo kala saaro waa mid dadka monitoring group ka ee shakhsiyaadka oo monitoring group ka ee Soomaaliya qarnimadooda ay soo magacaawday waxa weeye shakhsiyaad qaar kood ku caan baxay inay la shaqeeyeen NGO-yada ama hay'adaha qaramada midoobay oo in badan ay ka soo shaqeeyeen Afrika iyo South America iyo meelo badan ay ka soo shaqeeyeen Asia iyo shakhsiyaadkaas waxa inta badan dhaqan u ah in ay nooc oo magaranaysa ganacsi ee meesha laga dhex sameeyo oo ma taqaan hadii hubkii Soomaaliya sidii raba loo gaaray la dhaho hawshi way baabaysaa ay hayeen macnihii taas waa meel mid kale dawladda Soomaaliya qaabka hubka kaydinta hubka iyo hubka gacanta ku haynta hubka waxa weyn baa ka dhiman sifaadkii Soomaaliya loo khafifiyo cun qabateynta hubka wax weyn baa ka dhiman dawladda Xasan Sheekh iyo dawladda federaalka sidii la rabay hubka looma kaydinin gacantii la rabayna hubka looma dhiibin macnihii taas waa xaqiiqo wax jirta weeyo corruption ka wuu jiraa dawladda federaalka uu ka jiraa corruption wuu jiraa iyo masuqmaasuq laakiin sida hadda loo bonboonayo ama qaramadooda u bonboonayso ma aha oo wax ma taqaanaa dawladdi federaalka inay mataqaana la dumiyo oo qaranka Soomaaliya la dumiyo wax mataqaana heerkaas gaarsiisan ma aha macnihi marka waxaan kula talin lahaa dawladda federaalka inay isticmaasho 3-4 ruux oo lawyer ah oo qarane oo arintaas daba galo oo u jawaabo gudiga monitoring group ka ee qaramadooda soo direen u jawaabo si legalan ugu jawaabo si saxna ugu jawaabo waxa jira waxa ka dhiman yihiin meesha wax ka dhiman yihiin tabaan Eritrea ayadoo kale sidoo kale waa la eedeeyay waxa la hubkii waxa weeyo way soo gadataa maadaama cunna qabateynta lafteeda Eritrea ay saarantahay Soomaaliya bisma cunna qabteynta Eritrea lafteeda ay saarantahay waxa weeyo Eritrea waxay sameysay gudi waxay qabatay lawyer oo ka jawaabaya arintaas ka jawaabaya oo ka jawaabaya qaramada midoobay waana la qaatay qaramada wayna qaatay arintaas wayna la dhacday ilaa had Eritrea hub ay soo gadatay hubkaasna qaramada midoobay maynan ogolayn laakiin markii ay sharxeen qaabkay u soo gateen iyo hubkii meeshu maray iyo meeshu uu yaalo waa loo qancay qaramada way ku qancay saas daraadeed waxaan dhihilaa inaan janaas la siina dadka oo danta khaaska ee doonaya mucaaradka oo qaranimada Soomaaliya inta badan ka soo horjeedo inaan janaas la siinin janaaskaas oo in la soo maro qaramada midoobay iyo Soomaaliya ee dawladda federaalka in la iska horkeeno inaan janaaskaas dawladda federaalka ayna bixin yaan kula talin lahaa macne in Sheikh Cabdi Rashiid in barnaamijkeena gabagaba ayuu noo maraya in maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxa ka soo cusboonaanaya qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay magaalada in ee waxa ugu dambeeyay weerarkii filna Soomaaliya ka dhacay oo dad saraakiil ay ku dhinteen ee hadii uu sii socdo weerarkaasi lagu bartilmaameysanayo xarumaha dawladda ugu muhiimsanaa maxay ku dabay doontaa dawladda Soomaaliya ee waxaan isleeyahay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa weeyo dab gubanaya loo dhiibay waad ogtihiin 23 sano ugu dambeeyay Soomaaliya qaran kama jirin kala dambeyn kama jirin ilmihii ku dhashay ku qaan gaaray dawladda aanta saas daraadeed waxaan dhihi lahaa tala ahaan
دولت سومالیا این لطیسه ایدن داعده و قرن کی سومالیا سرعلی یا علن کی شرفتی سومالیا امت ایدن کاس داعده لگه هلیو دولت سومالیا این داعدو نقطه استعمارشو ایدن مدت شی و لو به هنیه معنی ایدن مدت شی باهی باجرت و لو به هنیه سی قرن مدتی سومالیا اوسان نقطه و لو به هنیه ساز درآدت امان ک سومالیا وحی باکر بان امان مجرو حافظه مگه مقدسه وحی امان ک مجرو هبین کین وحی حکومت معارض ک مالن کین وحی حکومت دولت ده وحنا کینیس کرپشن یا کجی داعد را ویلا سومالیا وحی دحفر یا لیهای داد آن داعد دولت او هین یا قرن مدت سومالیا داعد آن او هین دولت سومالیا آرد تاس واین دبک گشوب واین سیستم صحه و سکورتی که این لسمهایو هدیل لسمهایو وایو دولتی هر مشهد مرن یه تن مرا احساسی حق داره واین بربر احساسمانی وقتی داو دیال برنامه که در اینکه شعب کی سیاسی که اوت دوباره که غیب کمیده اینکه ایمان ایسای دلک کفر آفریکا این تاس ایام کس افمیر یادین عیا بل مرکن آن دیب اینکه وی علیو صاحب کی دوران یه استودیه نا لندن دوران